فافاين دير ضايا كسو بحيسا غرح جيستي خسارنا في يمال بالي وكدح عي مقالة دا مقدشو سيدا وفافاين تاوركاسي كسو ديري جرمارك حسين محمد وكسو كان مقالة دا مقدشو qasaarahan u geystay qaraxan ka dhacay ilinka hore hotel SYL magaalada Muqdisho ayaa waxa ku dhintay 3 ruux oo isugu jira askar iyo dad shacab ah sida ay xaqiijiyay saraakiisha caafimaadka ee Muqdisho dadka inta badan ku dhintay ee shacabka ahaa ayaa waxay u badnaayeen dad iyagu ku ganacsanay afaf koor hotel SYL iyo sidoo kale dad iyagu saarnaa gawaarida dadweynaha oo halka marayay waxana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 10 ruux oo ku dhawaad 10 kamid ah ay ahaayeen wariyaal ka howlgala warbaahinta dawladda iyo qaar kale oo kamid ah hay'adaha warbaahineed ee sida gaarka ah loo leeyahay dhaawacyada wariyaasha ayaa xilliga ay dhaawacmayeen waxa ay ku gudu jireen munaasabad si toos ah ugu socotay gudaha hotel SYL oo ahay dood wadaag oo ay ka qayb galayeen wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyay oo noociisa ahaa gaari xamuul oo Soomaalida inta badan ay u yaqaaniin waraad ama UD hotel kala qarxiyay ayaa waxa uu ilinka madaxtooyada Soomaaliya u jira ku dhawaad 30 talaabo waxa uuna ka xiga dhanka bari ee magaalada Muqdisho goobta uu qarax ka dhacay ayaa ah goob istaraatiiji u ah socodka masuuliyiinta dawladda Soomaaliya muddadii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu marti u ahaa qaraxyo waxaana masuuliyiinta dawladda Soomaaliya ay inta badan sheegaan marka uu dhaco qaraxa in ay heleen xuq ku aadan gaariga isqarxiyay waxayna taasi tusaale u tahay maatada Soomaaliyeed oo ku jiray in ka badan 23 sano oo burbur iyo barakac ahay ay iminka galeen in ay ku dhintaan gaari qaraxyo laga soo buuxiyay oo dawladda difaac ay ka gashay kadib markii ay heleen xog ku aadan balse bulshada ay xogahaasi la wadaagin oo ayse ka hortagin maatada Soomaaliyeed ayaa iminka waxay dhaxdabaalanayaan mowjad ah cidna uma maqno ceelna uma qodna Sharmaka Xuseen Maxamed warbaahinta SBC magaalada Muqdisho